بودكاست بابا بول شوي ما دش يعويس راديو هرقي ساعة ما قرب Awiska. Markala iyo dhageysto awiskii hamugaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamugaan awiskii markasta ku soo jiro waxaad haysa maahmaah murtideena hodanka ama sheeko maangala ama xaal ku soo maray ama kugu maqaala xilli maagine bal sheego waa madal awise la wadaag martida kale xubnaha insaha badan le aan caawaydi ugu hayo waxa ka mid noqon doona ohey hohey hohey inayahay ciddayda lurtay habeen gabal dhacay lurkii helay habeen gabal dhacay lurkii helay waqaybtii ugu dambeysay wareysigii aan la yeeshay fanaanka Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday waxaa kala aad ku maqli doontaan inta aan ku guda jirro barnaamijkeena maxaa inaa iyo booter kale isku jirjiray oo la waaxinaya la maxaa la madowlaado la saaqan babay oo dhuxul la ismariyay oo heene qorna ma sta markana guriga marsatay qawdan baa soo mariyay qawdan qawdan haa dayna waa lagu rabaa waa lagu jiciyay in la yahay haa adiga soo laguma nicin waa ku wayay waxa maana qorna dhigata qawdan baa kale oo heene faano barkimaana qawdan baa kale waa lagu qalibayay qawdan baa kale haa hey waa ruwayadeeni aad ka xiisaha badnayd ee dab jacayl kariga oo caawa meel aad u xiisa badan maraysaan geesta kale waxaan ka maqnaan doonin fariimaha kala duwan aad ku barnaamijka ka qayb qaadataan iyo waliba dab jacayl ku heshay way heed wadaaga dadku waxay idhaahdaan nafta caylku weheshaday waayeheedu adaga dadku waxay yidhaahdaan hadalan wanaag iyo tarin waana iyo talo hadii aan la weydiin yaa salaam wa codka macaan ee fanaanada bilan aadan barnaamijkuna waa caweyska radio Hargeysa hadiise dhigistiyaal barnaamijkeena aynu ku furano mid ka mid ah kaalmaha maqalka suugaanta waxaan dhigistiyaal aan idin soo qabtay mar hadduu ku weyn yahay wadnahayga xiisuhu wiiqankeedu fududaa waa heesta halku dhigeed yahay wardi iyo eriyadii abwaan xasan burco laxanku waa faysal xiirane iyo codka macaan ee fanaanada bilan aadan muuse waan idin leeyahay dhigistiyaal igula caweeya Awaydi ya boga haa
intaas dhigisteel aan kaga soo gudubna heestaasi markan dhigisteel waxa ugu soo maqan qaybtii ugu dambeysay ee wareysiga aan la yeeshay fanaanka Cabdiraxmaan Caydeed Cabdi Oday waa tahay dhigistayaal intaasi aynu kaga soo gudubno codadka macaan ee fanaaniinta Cabdiraxmaan Oday iyo Ikraan Jaamac Ismaaciil waxaynu hore ugu sii socon doonaa wareysiga aan la yeeshay fanaanka Cabdiraxmaan Caydeed Cabdi Oday oo waa fanaanka barnaamijka Cawiska Radio Hargeysa caawa martida inoogu Cabdiraxmaan Oday ma xasuusataa heestii kuugu laxanka adkayd ee markii aad qaybisay aad eriyadeeda ka riba weydeeba ilaan kulli qof kasta oo ibnaadmi markuu wax isku dayo wuxuu kari waayey wuxuu karaba way leedahay ma xasuusataa marka heesan aad u jecelahay ayaa heestaas ugu yar adkaatay xafiyadeeda waliba laxanka waxa lahaa abwaan Cabdixakiin Cabdullaahi Jibril Raqiiq eriyadana waxa leh abwaan Xasan Ismaaciil Warsame waqal balaadhaada heestaas heestaas aad xafiyadeedu igu adkaatay ha laakiin markii heesta dambe aan xafiday wax noqotay hees aad iyo aad macaan waqal balaadhaada heestaas Warsamaana leh waxaan doonayaa marka heesta waqale Cabdiraxmaan aad ka cabatay markii hore ayaan doonayaa marka inaan dhigistayaasha u gudbiyo codka macaan ee fanaanka Cabdiraxmaan Caydeed Cabdi Oday ayaan idin leeyahay dhigistayaal nugula caweeya dadka ruux ku jecel lama tayriyo lagu mana digtee dadka ruux ku jecel lama tayriyo lagu mana digtee sida taima loo dadasha sida taima loo dadasha dalemitan dunkiyo bukala sida taima lo dadasha dalemitan dunkiyo bukala dhigistayaal intaasi aynu kaga soo gudubna heestaasi Cabdiraxmaan abwaaniinta ugu badan heesahay ku dhiibaan midtana calaacal bay u badanyeen imi ka heesahaagu ma adiga ayaa calaacalka doorta mise abwaaniinta aad badan kula imaada waa isku beeganta oo walaalka u dhig qaliin low marka aniga wax haysto oo aan ka calaacalayo horta maaha laakiin saaxiibadeyda abwaaniinta ayaa wada calaacalkaas oo hinantaas oo midhana ka u dhig waa alla wax aniga laakiin haysto
وانا وان كعنا عليه مشرتو لكن ده تبدأنا كل اللي يمكن كده جسني حلقة يا بعد السؤال يمكن يسوي الدنيا مثلا أو أحد تلو عبد الرحمن ده على الكابو كفي عنيه مو على علون قهاده كل يوم بدن بالعجيب هني يسوي الدنيا سموك تو سؤال شمرك دتكو أي مرك سوق تشوغان يسوي الدنيا أدقو شخصي هانت هذا من تعيش هي ساعة على الكين مرول بقاهده دوايا ودتك إنه أحب دتك هو ده حنوصني أنا تعال بوا ضحية صوت ما ذكرنا هاي لكن أنا قبل ما قبنا والله قبتها قليل لو القصني صار لا سهل إن واحد يرتمر كمرك اللي عبد الرحمن معناها إن على الكوف في عينه هي استهدوا القاضي سو وحاي مو تشني سو أياد كل بعضونا أشوف كده يلونيسا ده على علتهاي وأنا شعرت على علك سميسو ده فرحتهاي وأنا فرحت كموجسو هدي ديرجرين تهي وأنا ديرجرين تي سميسو مركها واحد وضطاء شو جا كل بهاست القاضيس. وعي إن عبد الرحمن هدبع على النقطتين اللي جستياش ونجن على الكبدين هاس على الدنيا مركن إنه نصارنا هاس تهل كل جد بهاد الشيء أي الدنيا مركن إن الدناس وقبته. ريد واحد لأحمد فرتاج لحن كواح على إن صاحبك محمد أحمد بكال عرو إن ميسو أحمد وليبراين وفرن له. إني دم قطوي بلديرتو على المحان داري محان عبشدو دوبي محان ديري سعاشا انتان رجيدا دوني محان قاروغو دنشيكتي محن قاروغو دنشيكتي يا سلام عبد الرحمن أضي ده قف كستوج على هيا مركوين إن رهنا عبد الرحمن أضي وتجي سجع دختر كيه وطهاي عدك معان إفناك عبد الرحمن أضي أيان دقي استيار الله يهاي يقول عوية إني دم قطوي بلديرتو على المحان وداري محن عبش دوبي وي انتان دادكا اوغا لوادي محان قاروغو دنشيكتي محان قاروغو دنشيكتي محان دوماركوغا عاقي برتيدو بقولي مالمو محان دوماركوغا عاقي برتيدو بقولي مالمو انتان تدكا اوغا لوادي محان قاروغو دنشيكتي محان قاروغو دنشيكتي محان دو ماركوغا عاقي برتيدو بقولي مامو محان دو ماركوغا عاقي برتيدو بقولي مامو محان اي ديرين قالي بيبي دالي عيل كدو تشكو دالي دالي عيل كدو تشكو دالي محان اي ديرين بيبي قالي دالي عيل كدو تشكو دالي دالي عيل كدو تشكو دالي عيل كدو تشكو دالي عيل كدو تشكو دالي وتهاي دغستيال انتاسي اينو كغي سو غدبنا عدك معانه فنانك عبد الرحمن عيديد عبدي اوداي او برامجك عويسك ريديو هرجيسا انو غمرتدا ولدغستيال هلكاد نغلا سوتان وايدا عدا قرانك ريديو هرجيسا اي برامجك عويسك ريديو هرجيسا او مرتي نوغو يهاي عبد الرحمن عيديد عبدي اوداي ان horta sheeko lagaaga sheekeyo maxaad ugu jacaysaa intaad u qofkoo imaad maxaad jacaysaa inuu kaaga waramo niyow horta sheeko way badan tahay qilno en kullama ka jacaysaa inuu qof ku sheekeyo taa inaad horor kaaga sheekeyo ma wax yar qosolo nafta u roono
een qurquruxduna ku jirto een wax badan aad ka dhacar arkayso adu sheekeyro macaan u badan in lagaaga sheekeyo dhinacaaya dhinacaa dantaad wax weyn adiga laftaada qalinno markay makan ku sheekeyo markay jacayl leen kaaga sheekeyo halkii dadku u badan yihiin aya jacayl leh ha jacayl baa ku hayaa adiga laftaada qalinno wax baa dumman ha haya ee Cabdiraxmaan kulli waxaan ogahay dad badan oo markay jacayl maqlaan soo hinqanayo sarjoogga soo fadhiisanaya marka waxaan doonayaa dadkaas soo joogsanaya ayaan u baahanahay marka haday taasu ma jacalaan la inuu uga sheekeynayaga daqalilow waatan ku sheegayo imkaada iska soo warka dabada iska keenay marka ay wax wal oo kasta wax qurux badan lagaaga sheekeyo oo jacayl lagaaga sheekeyo oo marka ay qalilow wareysi wareysi ay ku xiga een iyadoo magaranaysa adiga jacaylkaaga ka wareysanayo ayuu insha Allah soo bandhig doonaa moqti marka wax wal oo kasta wixii nafta ay ku farxayso marka nafta raali gelinaya ayaynu fulba jacaylka in loogu sheekeyo mar wal kasta een Cabdiraxmaan oday markan waxaan soo qabanaya heesad wada qaadan fanaanada Asmalof iyo adiga heesta eriyadeeda iyo laxankeeda een heestaas waxa eriyada leh Xuseen Dheeran la yiraahdo oo walaalanahay oo wadanka Sweden jooga een laxan kan waxa leeyin Xasan Dhuxul Absalax Miisu Axmed Wali Furun leh waa tahay ee codkaaga qayb kamida magam ee darada adigaan goorne magalin quda kudayn karin ya salaam ya salaam magam ee adigaan goorne magalin quda kudayn karin codka macaan ee fanaanka Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday ee heestaas ay aan dhigaystayaal leeyahay igula xaweeya leedan mooliyo inta dumar gambada xidan aadayga garo wadnahayga gooshuran magam ee darada adiga goornaba gelin quda ku dayn karin magam ee darada adigaan goornaba gelin quda ku dayn karin adna adna gacanadayda yeddayda ma noqota ahurdo gama madida ku cashada xasuusta leh kalida kalida ma goona ku cashada xasuusta leh akalida kalida ma goona
وتهي دغستيال انتاسي اينو كغه سو غدبنا عودكا معانه فنانك عبد الرحمن عيديد عبد اودي اي اسم لوف عبد الرحمن او دبنتي هيستو او دبنبيسا اديغا اينو سو خول دونا سلاكين يا تشعلان لهدنا تسلانتو اغستياش كو دغيسن يي تاغرياشا دبا ان وحن ادو سلاميا ان ادو سلاميا ددوينا دغيسن ايميل كستو اي ادونكا كغه سوغيين ان وحن ادو سلاميا مر لبا تاغرياشيدا ميل كستو ايغنا اي كسوغيين een waxaan aad u salaamayaa qoyskayga xaaskayga Khadir Ahmed Abdullahi arurteeda een waxaan aad u salaamayaa walaalahay oo isku dhann waxaan aad u salaamayaa kooxdayda digaha geeska madax iyo maamul iyo xubnaha dhamaantood iyo isku duuban waxaan aad u salaamayaa een shaqaalaha ka hawlgala idaacada oo qalin loo horeeyo waxaan aad u salaamayaa saaxiibkay Maxamed Abdullahi een waxaan aad u salaamayaa dhamaan inta magacayga muqayga taqaan meel kasto ay ku sugan yihiin een aad iyo aad u salaamayaa la iyaguna waa kullu waa ku maqlayaan iyaguna waa ka qaadeen ayaan filayaa markan een heesta ugu dambeysa adayno soo qaban doona wati een heestu waa cusub tahay een waxa la yiraahdaa een hooyba magaceedu la yiraahdaa in waxa sameeyay Cabdi Shuaib laxankana aniga leh waxa tumay Ismaaciil Danan heesta san jeclayna way kala qayb kala oh hey oh hey oh hey inayahay edayda lurtay habeen gabal dhacay lurkiilay habeen gabal dhacay lurkiilay adahi miladi hogdeer ku rido ada horseeday nafsiga ku haye hadidin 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 qurbada horadu gashi oy gashi in qalin le adna wan kaga mahelnaya thank you adbul matsantai oh hey inayahay edayda lurtay habeen gabal dhacay lurkiilay habeen gabal dhacay lurkiilay waa tahay dhigistayaal qaybtaas ayaa ugu dambeysay wareysigaasi aan la yeeshay fanaanka Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday meel kasto aad joogtaan dhageystayaal waxaan idin leenahay caawis wacan oo wanaagsan dhageystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada sida tooska nagala socdo hadii barnaamijkan uu ku dhaafo waxaad dib uga dhageysan kartaa bogga aanu internetka ku leenahay radiohargeysa.net ama caawis radio hargeysa iyadoo dhageystayaashu ay fariintooda noogu soo gudbin karaan barta aanu facebook ku leenahay oo ah caawiska radio hargeysa ama taleefanka lambarkiisu yahay 4974 4 meel kasto dhigistayaal aad joogtaan mar kale waxaan idin leeyahay caweys wacan oo wanaagsan markan dhigistayaal waxaan idin soo qabtay riwaayadeenii taxanahayna ugu ahayd ee ahayd dab jacayl kariima oo caaw halkeedii inooga sii socon doonta سو هذا القادم يا تعال قال هذا كسب بما Adiguna
ايه وام حي حي له ايوره ما هنا هي بوتر كلا اسكو جرجر ولا ويا حين يا نعم حال مدولاد ولا ساقم بابا ودخل لي سمري او هنا قبر ما مستمر كان اقول قمر ساتر قاو دم بس سمري قاو دم قاو دم هذا الا والله قرب هاي ولا بتعي الا هي هذا سو لو ما نحن مش معنا قبر ما دقات قاو دم باكر او هنا تعالوا بركمانا قاو دم باكر اللي ولا مغلب هي هاي قاو دم باكر هاي سريت انا بغات انا قرمه اكسيتي قاو دم بس سويبي ها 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 هاي هاي شو كان انا حاكو تشرا مقمدان قاو دنو سمي ها هاي لو والله بو هندارين هي هاي هاي اوه قوم بلادي لا افو فاي قف يو شانتي دي قف دي سوف دي دا شيري قرار كوي يا تاي يو قر حيا وا كو دي سبريا بو دكي كا قاتون تو كان تو قال كا قرسبات سايد قصد كو سعم سوق لي كل تشو تو يا با دعي تو اي والك تو تاي نا شادو قح كان سي اف قدر لي قري يو هدلي قرتي سعت قران تي قوم قدر لي قران دي قرحسا انا كا قادين نكي قدا دان وان كو افو فين دقي قل هي هلكاس دغستيال هينو جوجتو روايداسي قيبتو اوغو دمبيسا تدبااد كا دمبه أياد مقل الدونتان هدية لها ودلو قلادو مركن ديجيستيال واحد قصو مقن فريمها كالدواني أددوكو برنامجك كاقب قادتان يدو ديجيستيال مركستا أن رالي قلينك بحنا يو ديجيستيال شو أدو ترابدان وانو وقت قوي سامحينين إنان دمان تود بسو ودو قد بيو وحن سلا يهي ديجيستياشا أن كاقب قادم برنامجك تدباتكن haka dalina soo dira fariimaha kala duwan hadiis dhigistayaal aan soo qabtay dhigistaha todobaadkan nasiibka u yeeshay inuu noqdo dhigistaha ugu horeeyo waxa uu ku bilaabay assalaamu alaykum wa alaykum assalaam magacaygu waa xamd sagan oo joogta gobdheer oo ka tirsan degmada daara salaam waxaanad salaam iyo dadihiyaha barnaamijka caweyska radio hargeysa waxa ka qaaday xamd sagal mitaas la mid ayaan hawada ku soo marinaya adiga iyo guud ahaan dhigistayaasha ku sugan gobdheer waxaan doonayaa caawinaad idigu la caweeyo mid kamida heesaha wadaniga xamd sagal waxaanu ku leenahay inuu la caweey mid kamida heesaha wadaniga anigu gool iskan taga kiska afrika geega geega soomaalila haaigaaro ngara sharihi guya qambura habud baniskala gidki uduguna qabxo kamaan yariyakeel anigu gool iskan taga kiska afrika geega geega soomaalila intaas dhigaystayaal aanu kaga soo gudubno dalabkii ay dalbatay xamd sagal oo joogta gobdheer oo ka tirsan degmada daara salaam aan soo qabtay sadhigaystayaal dhigaystaha kale ee xiga assalaamu calaykum wa calaykum assalaam magacaygu waa ramle xuseen waxaan joogaa magaalada hargeysa gaar ahaan xaafada calaamadaha aad baan idin salaamayaa dhammaan ba hawlwadeenada ka hawlgashay idaacadda radio hargeysa gaar ahaan daadihiyaha barnaamijka caweyska radio hargeysa waxaan doonayaa inaan caawiyo kala qayb qaato barnaamijka caweyska radio hargeysa iina tixgelisaan heesta halku dhigeed yahay gaar hayaha dalka ee uu qaado fanaanka Nuur Daalacay waana aad mahadsantid adiga ayaa mudan Ramle Xuseen waxaan ku leenahay nugula cawe heestaasi aad dalbatay gaar hayaad ku geesidii dano kayga u dhintiyo geeshkiya Nuur Daala ku gamaynayo Hey,
dalabka dhageystahaas iyo dhageystayaal ugu dambeeyay guud ahaanba barnaamijkeenii caweyska radio Hargeysa dhanka farsamada habaynta iyo isku dubaridku waa xasan burgal iyo asma carab ismaaciil dhinaca tabinta barnaamijku waa anigu maxamed cabdi qaninle intaanu barnaamijkan la mid ah aynu ku kulmi doono toddobaadka dambe waxaan idin leeyahay dhageystayaal igula sii caweeya Thank you.